mid ka mid a beeraha dega gobolka saraag ayaa ku caanashubay suldaan iyo garaad ay sheegeen in ay yeelanayso beeshaasi. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa sii anbaqaadaya wariyahayaga cabdiraxmaan cabdinaasir cadaani. beeshi maxamuud saalax garaad yuusuf ee warsangeli ayaa deegaanka soo noqoro inay hoostaga degmada xingalool ee gobolka sanaag ku caalima saare garaad maxamuud jaamac ibraahim iyo caaqil daahir maxamed jaamac oo ka mid noqon doona duubabka dhaqanka ee soomaaliyeed. munaasabadda caalima saarka oo ahayd mid si heersar loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay salaadiin nabadoono, haween, dhallinyaro, ururada hiddaha iyo dhaqanka. intaasi kadib waxaa loo xiray duubkii dhaqanka garaad maxamuud jaamac ibraahim. waxaan ugu horeyn munaasabadda ka hadlay sheekh maxamuud aadan cabdulle oo goobta ka sheegay baahida keentay in la doorto garaadkii nabadoonka la caleemo saaray. beeshu waxaa la ysku raacay oo la nidaamshay, beeshu waxa ay taxday oo lagu heshiiyey masiirka in ay ka taliso masiirka ummadda soomaaliyeed iyo masiirka qaybaha gobolka sanaag bulshada ku nool masiirkeeda iyo sidii ay u wada noolaan lahaayeen oo darisma fiican ugu wada noolaan. beeshu 8-dii bisha 7-aad 2900 waxa ay dooratay oo iyada oo midaysan ay dooratay garaad iyo caaqil, garaad maxamuud jaamac ibraahim, caaqil daahir maxamed jaamac cabdulle. dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadda caleema saarka ayaa bogaadin iyo ducaa u soo jeediyey labada isin ee la caleema saaray. isimada cusub, isimka cusub iyo nabadoonka cusub ay ku soo biiray beelaha gobolka sanaag, warsangeli, beesha bahawadaag, reer saarax. awalan waxaan u hambalyaynayaa oo aan leeyahay hambaliyo garaad maxamuud jaamac ibraahim iyo caaqil daahir maxamed jaamac. waa laba mas-uula aan saaxiib badan nahay, aqoon badan isu leenahay, aan hubo xilka loo idmaday inay ka soo bixi karaan. ilaahay idankiina waxaan ka baryaynaa, ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaahay ku asturaa dhammaanteenna ilaahay subxaanahu watacaala ahayna waafajiyo. maahan in loo qareemo annaga iyo cid kaleba haddii annaga nala jirto in uu nagu xukumaan oo ay nagu qabtaan xaqa, haddii ay naga jirtana ay noo raadiyaan insha allah. annagu shirka waxaan u nimi, waanu caleema saaray ragga la doortay. xilkaa la saaray waa xil aad u culus. garaadka waxaan ku aqaanaa waa nin cibaado, waa nin masaajid, waa kaynu u baahanayn inuu inu hoggaamiyo. sidaa u doorateen beesha reer xidiid oo xidiid saarax saad u doorateen baanu idinla dooranay. midi waa inoo muuqataayo sardanadii inay inoo kordhayso, sardanada korta aqoon baa kordhisa. waxaad ka mid noqoteen isimada ka hawlgala kow gobolka sanaag, siiba degmooyinkiisa faraha badan oo ay ugu mudan tahay magaalo madaxda baran. waa laba mas-uul oo ku soo biiray mas-uuladii kale ee jiray. waxaan u dardaarmayaa iyaga iyo innagaba qodobka koowaad ilaahay subxaanahu watacaala inaynu ku tiirsanaano oo ka cabsanno. waxaan ku dardaarmayaa runtii garaadku waa garaadkaygii, meel dheer baan uga soo safray, anu xamar baan ka imi, caaqilkuna waa caaqilkaygii. gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray nabadoon maxamed jaamac iyo garaad maxamuud jaamac ibraahim. oo furan inaan qaadanno dardaarankii odayaasha iyo waxgaradka iyo guurtida iyo isimada iyo aqoonyahanka noo yimi ay noogu dardaarmeen iyo beesha na soo doorateyba. waxaad arkayseen in dukumeyntii loo dhiibay ay beeshu diyaarisay oo ah shuruucdii aan ku shaqayn lahayn, beeshuna nagula shaqayn lahayd, ummaddana aan kula shaqayn lahayn. xilkana waa naloo dhiibay. ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sidii aad tidhaahdeen in aan ilaahay noo fududeeyo ayaan ka rajaynaynaa. waxaan dareensannahay inuu xil culus yahay oo qaali ah oo ummadda na dooratay iyo ummadda gobolka iyo tan soomaaliyeedba ay qayb ku leedahay. qaybtii ay ku leedahayna waxaanu isku dayaynaa inaan qolo walba xaqooda siino wixii ilaahay nooga fududeeyo. annaga xaq baa na saaran. xaqana saarani waxa weeye cadaalad, insaaf iyo sinaan, ummadda mid noo dhow iyo mid naga dheerba aanu kula macaamilo. cabdiraxmaan cabdinaasir cadaani, warbaahinta SBC magaalada Qardho.